aan arinta caynaba imika kaga hadlayo baarlamaanka ee inugu matala deegaanadan laga doortay ee 20 xilibaana waxa la idin ku eegaya sida ay ka yeeshaan caynaba maanta iyo ilaaka caasimada yaal ee maxaan ku raahday deegaamadan ay leeyihiin dadka caasimada codka ay ku leeyihiin waxa soo dhan marka aan tirin 108 daad inay ku weeydo gobolnimada hadii cod la isku siinayo ee waxa weeye xaq bay u leedahay degmada caynaba gobol aad baa xad weyna shan gobol xuduud la leh oo afar gobol oo goboladii waaweynaa kulanti haboon idin hantiin badawadayaal hadda barbarkayga waxa fadhiya gudoomiyaha mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega Soomaaliland maxamed cabdi yaasiin ku soo dhawow telefishinka caalamiga c b a marxalad doorasho la galay gobolka togdheerna inta badan waxaa u muuqda mid ka dambeeya gobollada kale ee Soomaaliland bal xaaladda maanta iyo gobolka togdheer iyo aragtidaada gudoomiye bismillah alxamdulilah aada iyo aada baan horta marka hore ayaan loodiga iyo t v-ga ugu mahadcelinayaa runtii shaqada ballaaran ee warbaahineeda waddanka ka haysaan iyo gobolkaba intaa kadib waa run waxaynu galnay marxalad doorasho waddankeenna waxaan inu rajeynaa ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo nabadgelyo ilaahay inuu na siiyo mawduuca aan saaka kolley ka hadlayay aan halkan quseeya waxa weeye sidaan xalayba aan wararka igu soo gaadhayeen aan ku maqlayay waxaan maqlay in gobollo cusub oo jamhuuriyadda Soomaaliland la ansixinayo madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaankuba arrintaasoo kolley qolada gebiley gobolka gebiley oo runtii gobol weyne ballaadhana muddo doorana hadlayay oo daba socday ay ka dhalatay markii ay qolyaha mucaaradkana u tageen dowladdana u tageen in gobolnimadii loo ansixiyo halkaa markaa waxaan anigu ka soo jeedinayaa gebiley waa soo dhaweynaynaa in gobolnimadeeda la siiyo laakiin balse waxaa jira gobollo la mid ah oo isku mar la magacaabay oo ay ka mid tahay gobolka Saraar degmada caynaba gobol aad baa xad weyna shan gobol xuduud la leh oo afar gobol oo goboladii waaweynaaya oo togdheer iyo saaxil iyo sanaag iyo sool iyo buuhood leh shantaha gobol buu xuduud la leeyahay baaxad intuu ka qabo waana gobol dhul badan oo kala duwan kulmiya waana jiraan gobollo kaleo iyaguna dee lala magacaabay marka waxaanu ka codsanayaa fariimo u diraya waxaan maqlayay xalay caynaba b baa laga dhigaya caynaba waa degmo eeya in eedeedina la siiyo gobolnimadeedina loo ansixiyo intaa ay gebile xaq u leedahayba iyaduna xaq u leedahay xukuumaddu hadday soo kala reebto arrintaasu dee waxay noqonaysaa gudub dad gaara la gudbay baarlamaankuna fariin baan u dirayaa waa inaanay kala reebin xisbiyada mucaaradka iyaga laftooda jocodka ka doonayaana inay gobol walba ay iyaguna eegaan oo waxa uu xaq u leeyahay ay uga ololeeyaan baan iyagana waxa weeye u diraya fariintan u diraya tahay maanta cod baa laysku muquuninaya ama laysku faanaya ama wax lagu goosanaya gebiley codkeedii bay wax ku heeshay 88 cod baa yaalla caynabana 108 cod baa yaalla 33 caynaba yaalla iyo 33 ceelafoon yaalla iyo 20 garadag yaalla iyo 22 buuhood la yaalla intaasuba waa cod caynaba yaalla weeye waa 108 cod 108 kuna cod weeye marka aan lagu darin degmooyinka waaweyn dee aanan iminka codkooda anigu waxba kala guraynin ee dadkoo dhan wada yaallo intaasoo qura caynabay taalla iyo ilaaka caasimada yaalla ee maxaan ku raahday deegaamadan ay leeyihiin dadka caasimada codka ay ku leeyihiin waxaasoo dhan marka aanan tirin 108 daad inay ku weeydo gobolnimada hadii cod la isku siinayo waxa weeye xaq bay u leedahay saddex qolun baanan fariintaasu maanta ku socotaa qolo waxa weeye waa qolada xukuumadda ee soo gudbinaysa gebil iyo caynaba iyo beligubadle iyo selel iyo ood weyne mar baa la wada magacaabay gobolnimada la wada siiyey inaanay kala reebin oo la kala gudbin baan leeyahay caynabana waxay xaq u leedahay iyadoo weliba gobolkaas uu dulman yahado
مانتا اي وح بدنو اي حقول حي اي ويدي واي كمي تا عاسمة دي سول مركي تكتي وحي قبل كا كوم غنا ان يدال لدي قول لكينا اي هاي واي كمي دا هاي دي نوحان خلا دا اي ميشي قرن كلغة دفاعي ويا مدنان غارة لسيو وحاسو لان يدو ويدي هدنا حكومة دا مانتا انان اي اغدارين احرما آنو قلمين بلو انتا برج على يدد كي ديگان دانا وحنو سو جيدن ايا ان بدن با دي دانا حكلا يدد كشغي سيني dantiina ka shaqeeya codkiina wax ku goosta ciidda maanta codkiina waxa weeye tix gelisa un deebirina wax la gala taasan iyadana ku boorinaya een kalmadda igu dambay waxaan igu dambaysa waxay tahay ee aan arinta caynaba imi kaga hadlayo baarlamaanka een inagu matala deegaanadan laga doortay ee 20ka xilibana waxa la idinku eegaya sida ay ka yeeshaan aynaba maanta iyo gobolnimadeeda dadkuna ma aha ninka hadii aamusa in wixiisa lagu joogsadee waa la soo jeedaa waana la arkayaa hadii xukuumaddu waajibkeeda ka gudan weydo oo ay meel dayacan dhigto idinka u qoolan 20kiina saal idinka raba xilibaana aad taxaluf yeelanaysaan oo aad helaysaan oo fara badanina way jiraan ama deegaankuba waa deegaan ballaadhan oo la wada leeyahay de ka soo baxay iyo ku abtirsadaba weelay in wajiraan intaasoo dhan idinkoo kaashanaya maanta cududa haysta caynaba in la yaha biibay noqonaysa gobolnimadeedii soo bixi wayda musqaanba idinku tahay idinkuna waxa ila tahay in ma filayeen idin hoos maray saarintaasu halkan waxaan xukuumadda uga dirayaa iyadoo xilli doorasho la galay tabashooyinka jira ee gobolkan Togdheer laftiisa ka jira gaar ahaan beesha aan imika anigu oday ka ahay oo ah sida madaxweynaha uguna aad ogtahay in 20 xil wax ka badan intii aad joogtay oo isuduuhu ugu hooseeyay iyo maxaan ku dhahday saraakiilba in laga qaaday gobolkan xilalkii oo si ku talagala looga qaaday oo waxaan ku dhahday aan mid qulo lagu soo celinin warkeeda adiguna waad haysaa waad ogtahay inta ka hooseysana waad ogtahay fariintan dirayaan waxay tahay haddii ay idinku de sidaa ku tala gashaan wixii ragadu abaal kala tafriir kala digtoonaay waxba nama yeesho shan bilo intii ka badnaydba waa la sugayay waana loo samreeyey dhalinyarada iyo dadka deegaanada ee arrintaasu iyaguna wax ka tirsanayana waxaan leeyahay codkiina iyo xisaab ayuunba wax idin goynaya ku xisaabtama waxa weeye sacabadaada lagaga dhargaabiyaha lagaga dhargaa wax allaale iyo wixii halka aad ka tabanayseen maanta haddii kala bar la soo celiyo waxba ma goyso toddobada sanaba waa la gurayo way maqnay waxa lee waxay goysaa ma jirto dee waa iyagana idinkana xukuumad ahaan iyo madaxweynuhuna arrintaa markii loo geeyey jawaabtu ka bixiyo iyo garowshiya uu ka bixiyo iyo waxa uu ku soo celiyo in cid gaara sidaa loo bartilmaameedsado taana waanu sugaynaa in badan sabirkeeda waanu lahayn taladeeda iyo ka go'aan qaadashadeeduna annagay noo taalla sidaan ku yeelino Soomaaliland waa loo soo halgamay waa loo soo dhib badan baa loo soo maray ninna ma qaadanayo wax qadaf ku ah iyo wax dheeraad ku ah annaguna dadkan la midno hadaan in badan ka xishoonay ama aanu jeclo badan anagu le aanu aad uga gaabinay ninna ka qaadan mayno waxaanan qadaf nagu ah iyo wax maartay aan suuragal ahayn gudoomiyinta badan waqtiyadan oo kale doorashooyinka la gelayo gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobolada aadka xoogga loo saaro haddana gobolka Togdheer sidoo kale waqtiyada madaxdu guuleystaan dadku waxay dhaanta badan way dayacaan dayacaasi miyaan la odhan karin wuxuu ka yimaadaa inta badan dadka gobolka Togdheer oo aan marka hore iska eegin cidda ay iyagu codkooda siinayaan ama ay wax weeyaan xil ka saarayaan runtii waa run arrintaasi way jirtaa waa laba sababood baan anigu u aaneynayaa mar waxa weeye dadka Togdheer gobolka Togdheer ka soo baxa ee siyaasiyiinta u ahay had iyo goraale golayaasha taga Togdheer qab weyn baa iskaga jira Soomaaliland iyo geed sarawaab kale iyo wax kii ka sareeya unbay ka shaqeeyaan uma shaqeeyaan sida dadka kale u xamaasadaysan yahay ee goboladooda ugu hadlo Togdheer dadka u taga siyaasadda masraxyada jooga uma hadlaan muligeedba ma helin talabaadna waxa weeye waa dadkeeda maalintii codeynayaan ku codeeya maartay xamaasad yaroo hoosta soke
انت بدن حفيلتن غدوه دا كودين جيري تا وحان سله مانته ان لغا بخو ما دام وقتي لا جوغو ان دهر لا سو مريي 300 سنه اينو سند غوردين ام كدغينو انتا با اينو سو مريني مانته ان لوغو اوديهو وحي قفكي وحكو قبان كرا iyo danta gobolka in laga hadlo lagu codeeyo